daahfurka kaydka shidaalka diyaaradaha ee uu yeelanayo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waa sheeko xiiso badan oo si weyn looga wada sugayo Puntland oo dhan, maadaama waxyaabaha inta badan isu socodka u sahlaya garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu yahay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka mid a labadiisa gole ayaa maanta munaasabad lagu daahfurayay kaydka shidaalka diyaaradaha ee Puntland waxa ay kaga qayb galeen halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Madaxweyne Gaas, wasiirka duulista hawada, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo weliba mas-uuliyiinta shirkaddu si wanaagsan ayay uga hadleen. Wax yar kadib markii madaxweyne Gaas uu xariga ka jaray daahfurka loo sameeyey kaydka shidaalka diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso yeelanayo. Igashayna farxad iyo diiro hor leh ee ku saabsan horumarinta garoonka. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin shaqada ay qabteen. Dhaqaalahooda ay dalka geliyeen horumarka wanaagsan oo la taaban karo oo ay muujiyeen aad bay uga mahadsan yihiin. Wasaaradda waa bogaadinaya laftigeeda iyo madaxdeeda, sababtoo ah iyada laftigeeda ayaa u ahayd qayb ka ahayd hirgelinta mashruuca. Waan xasuustaa anoo 3 sano ka hor markii aan meesha nimid, waxaan ku dhawaaqay Puntland inay u furan tahay ganacsi, inaan u furannahay maalgashi. Cid kasta oo Puntland imaanayso maalgashanas, cidda doonta ha ahaatee Soomaali iyo ajnabiba, waa soo dhoweyneyna. Sababta waxaa weeye horumarka aan u baahannahay inaanu helo, maalgashiga aan u baahan lahay inaanu helo, wax dawladu samayn karta maaha. Laakiin dawladda waxaa la rabaa oo keliya inay wax ishaarto, inay wax tilmaanto, inay soo dhaweyso, inay u fududeyso cid kasta ee horumar samaynaysa. Dadka bulshada reer Puntland ama ku nool adeeg fiican oo transportka ama gaadiidka cirka inay helaan garoomadeenna oo dhan, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso iyo inta kaloo yaryar, ay maalin walba heli karaan duulimaadyo isku xira Xamar iyo garoomadeenna Hargeysa, garoomadeenna Jabuuti, Addis Ababa, maxaan ku yiraahdaa Dubai, Nairobi, haddaan xataa maalin walba heli karaan inaan gaarsiino, xataa inaan maalin dhaaf heli karaan. Marka waa heer aad u wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa inaan kasii wanaajino oo qofku reer Puntland uu heli karo duulimaad dailiya meesha uu doono inuu ka gaarsiiyo businesskiisa ama safaradiisa uu sii wato. Sidoo kale waxaan ugu dhawaaqaynaa bulshadeenna qurbajoogta ah inaan sanadkan annagoo isla tashanayna diyaaradaha airline-ta nala shaqaysa oo hadda garoomadeena ka shaqaysa, inaan u fidin doono adeeg wanaagsan oo sanadka ay si toos ah uga soo degi doono. Hadday Nairobi ka soo gelayaan, hadday Dubai ka soo gelayaan, hadday Addis Ababa ka soo gelayaan via Hargeysa transit ku soo maraya, inay heli doonaan adeeg wanaagsan oo ay dalkii iyo eheladoodi ay kusoo booqdaan oo ku yimaadaan. Adeeggaasina diyaaradu inay maalin dhaaf ama labadii maalmoodba insha Allah heli doonaan. Oo maanta lagu soo tashado qiimaha shidaalku maalintii aanu terminaalka bilownay, waxaanu gaarsiin doonaa qiimihii uu dalka ka ahaa nuskiisi baanu gaarsiin doonaa. Haddii Ilaahay raali ka noqdo oo aanu hadda bilownay inaan marka ku keennay oo aan ku shubnay maalintii aanu Jabuuti ka soo qaadaynay booda shidaalka ah, oo aanu Jabuuti ka soo qaadno oo Soomaaliland soo marino oo intaas wadal soo marino aanu Boosaaso keeni jirnay diyaaradeedana iyadaa shidaal u ahaa. Maantana marka bahalkaa keenay waa lagu shubay, waxaa la leeyahay wixii kharash ilaa Jabuuti halkaa u dhexeeyay baa ka go'ay. Waxaa ka go'ay wixii waxa la yidhaahdo canshuurahaydo Jabuuti lahayd. Puntland waxaanu u soo hoynay markabtada wana inta dekedaa ku soo xirno ay halkaa ku canshuurto. Haddaanu mashruucan markaan bilaabaynay projectigan dalka Soomaaliya, run ahaantii kama iyan jirin wax lagu baaro ama facility lagu baaro shidaalada jet A1-ka iyo kuwa la mid oo kale oo baabuurta isticmaalaan. Sidaa awgeed baan waxaan u aasaasnay mashruuca kan in ay la socoto laboratory-gii Somlab oo baarayay jet A1-ka iyo shidaalada kale oo dhan. Marka waxaa la maraa standard-kaas waxa weeye in shidaalka aanu qaadanayno intaan markabkii laga dejin sambal waa in laga soo qaadaa, waa in markaa sambalkii la baaraa, kadibna waa inay certificate ama shahaada soo baxdaa in shidaalka markabkaas uu wada u yahay standard.
جد اونکو وحوی هدان استانداردی سالم مارن و آن لبارن وحدی باعث نقونیسه این ادلدکتی پروductی اما شدال آدم آقامو پیویهای کسمه از کلتیس عالمیه ایال استعمال جری فرستادی لفرنا وان توری جری هدا وحد نسیل و نهگا این هلک لکری لابوراتوریه اریت لابوراتوریه وحوی اما برتر این شیبانگا و آخر آد یا آد مهمه آن ربط این لگف ایدستور و ولی با وحش ربط شرکت دیار داره کلیه مهانه کوچک کردن این لغو دیگریه اما لغز با این کدیب رونتی فرحت بین آت ایمان تا کل کن قیمها بدن یه هرمر که کس وعده گران که دیار داره بوساسو ان وحان رنتي بقادين يا شركة دي اس کیتک شدال کدیار ده های گران کدیار ده های بوساس و حسی و دچار وقش قینه یا شرکتی هی دلسانی استار و کمی دو به این لوسو جابی دی اس و ح و کمی ده و حیابه سید وین عقب دو های گران کو هرم را آهات حلو حلی جمع دبرانی سومالی کابل تی فی بوساسو